alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wslama tasliima kasiira allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna wاغfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat waxaynu bilaabaynaa saaka dersigii ugu horreeyey oo muqadimada ah ee kitaabkii riyaad asaalixiin ayaynu markaa bilaabaynaa qaala alimaamu nawowiyu raximah llah bismi illaahi alraxmaani alraxiim bismi illaahi magaca allah allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday ay u'allifu ayaan kitaabka ku qorayaa ama usannifu aan ku qorayaa kitaabka alraxmaani iyo alraxiim laba tafsiir baa lagu fasiraa tafsiir waa in la yidhaahdo waa kii sida caamka u naxariisanayey oo gaal iyo muslimba iyo khalqigoo dhanba u naxariisanayay fi dunya alraxiimina la yidhaahdo waa kii sida gaarka mu'miniinta ugu naxariisanayey marka waxaa laga tilmaamaya lagu fasirayaa raxma caama iyo raxma khaasa in markaa labada ism ay kala tilmaamayaan saas waa sida mashhuurka caanka ah culammada badankooduna ay maraan weji labaad baa jira waa in la yidhaahdo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ee waasica ku sifaysnaa ahaaday alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayay cidduu doono oo khalqigiisa ka mida ahaaday ay usannifa ayaan kitaabka ku qorayaa magaciis aanoo kaalmaysanayo o ka barakaysanayo magacyadiisaas marka waxay noqonaysaa sifatu daat raxmada marna sifatu ficlin marna waxa weeye sifa daataa laga tilmaamayaa inuu weligiiba ilaahay ku sifaysnaa raxmo marna waxaa laga tilmaamayaa alraxiim inuu raxmaddiisa ilaahay gaadhsiinayo ugu naxariisanayo cidduu doono khalqigiisa ka mida oo laba ictibaar baa raxmadu leedahay yacni markaa in daat ahaan loogu sifaynaayo sifada daatigaana waxaa la yidhahay alatii lam yazal walaa yazaalu mutasifan biha waataanu marnaba ilaahay marka aanu ka bixin inuu ku sifaysan yahay ee mar walba uu ku sifaysnaa weeye sifatu ficlinkuna wuxuu u dhacayaa tacalluqaha bilmarxuum in waxa weeye markaa raxmadii ay ku tacalluqayso cidduu u naxariisanaayo oo ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa ugu naxariisanaayo cidduu doono ugu naxariisanaayo marka mutacallaqa bismi ay ku tacalluqayso waa la qadarayaa oo madkuur ma aha iyaday marka hore bannaanayd in la sheego iyo in la xadfaa labaduba laakiin hadda waa la xadfay in hor laga qadaro iyo in dib laga qadaro laba weji oo markaa labaduba saa'iqa weeye waxayse culammada qaarkood ay sii doortaan oo sii fadilaan in dib laga qadaro faa'iidada ku jirtaana waxay tahay haddii dib laga qadaro magacii allah wax lagama horra sheegayo oo wax la sheego waxa ugu horreeya bismillaahi baa ugu horraysa laakiin haddii mutacallaqa laga hormariyo waxay noqonaysaa magicii allah waxbaa ka hormaray oo waxaa hor laga qadarayaa waa ka hormareen marka in dib laga qadaro ayaa markaa fiican si isimka ilaahay aan waxba looga horraan sheegin waa midda labaade waxaa ku sugan taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra in markaa laga tilmaamayo magaca allah oo quraan ku bilaabanaya wax kale ku bilaaban maayo oo xasri iyo ictinaa ayaa labaduba markaa ku jirayaan labaduba ay ku jirayaan xadiis waa ta la soo wariyey kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan araxiim fahuwa ajdam fahuwa aqtac xadiis caynkaasoo culammadu sixadiisa isku khilaafaan ayaa jira bacdu ahlicilmi waa taxsiininayaan oo waxay dhahen xadiisku waa xasan oo musanifka kitaabku waa ka mid yahay alimaamu nawowi iyo culamo kaleba bacdi saxiixiyena waa jiraan bacdi muxadisiinta ka mid oo daciifinayaana waa jiraan bacdi muxadisiinta ka mid oo daciifinayaana xadiiska waa jiraan marka waa xadiis sixadiisa la isku khilaafsan yahay riwaayo kaloo xamdi sheegaysa ayaa jirta in xamdiga lagu bilaabo laakiin waxaa ka xoog badan oo labada markaa xagga quwada uga dhow ee aqrabu ila alquwa riwaayada markaa bisimka sheegaysa waxayse dooneen culammada qaarkood inay kulmiyaan oo waxay yidhahdeen labadu isdiidi maayaan oo waxaa laga tilmaamayaa midna waxa weeye ibtidaa xaqiiqi midna ibtidaa idaafi ibtidaaga xaqiiqi wuxuu ku dhacayaa bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu markaa ibtidaaga ama bilowga xaqiiqiga ku dhacaya ibtidaaga idaafigana wuxuu noqonayaa wixii ka dambeeya ayay u noqonaysaa markaa bilow oo nisbada wixii ka dambeeya ayay waxay u noqonaysaa bilow iyadoo wax ka horreeya ay jiraan laakiin idaafada waxa ka dambeeya marka loo eegaayo ay bilow u noqonaysa bisimka in lagu bilaabo kutubta la qoraayo dee adilay leedahay yacni markaa sideeda u qawi ah oo laga qaadanaayo kudayasho lagu dayanaayo kitaabka ilaahay in suwarkiisa lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim marka laga reebo suuratu tawba
kitaabka oo dhan waxaa lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim oo suuradda ugu horraysa bisim bay ku bilaabantaa suurad walibana bismi illaahi alraxmaani alraxiim bay ku bilaabantaa marka laga reebo suuratu tawba dhammaan iyaguna bisimkay ku bilaabmaan maa cadaa suurata tawba waxaa kaloo loo samaynayaa bismi illahi araxmaan araxiim in lagu bilaabo ku dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo o la raacaayo waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waraaqaha u qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim hadday tahay warqaddii uu hiraqla u diray iyo hadday tahay waraaqihii kale u qoray iyaguna saasay ahaayeen wakadalika sulxuulxudaybiya markay kala qoranayeen heshiiska gaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markii ugu horraysay waxaad qortaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim saasuu yidhi qor waa kii sidii ku qoray markaa cali bna abi taalib oo markaa qorayay wahaakada marka waxaa looga jeedaa tabarruk laga barakaysanayo ayaa looga jeedaa alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alcasiizi alghafaar mukawir alleyli cala annahaar tadkiratan liuli alquluubi waalabsaar wa tabsiratan lidawi alalbaabi waalictibaar alxamdu mahadoo dhan dhammaanteed mahadoo dhan lilaahi ilaahay baa la khaas ah oo la gaar ah oo asha markaa ku jirta la yidhaha waa istiqraaqiya waa xamdi oo dhan yacni kullu xamdin xamdi juz'i ah oo shay mucayana loogu mahadnaqaayo waa dhici kartaa cid makhluuqah in la xamdiyo laakiin xamdiga mutlaqee sii daysan ama kaamilka dhammayska tiran allahum baa loo xamdiyaa walahu alxamdu fi aluula waalaakhira allahoo qura ayuu u sugnaaday taqdiimu ma xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra laa ligayrih mahadnaqa dhammaantii ifyo aakhiraba allahoo qura ayuu u sugnaaday casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda maqaam baa lagu tilmaamay inuu noqonayo maxmuud nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo macnuhuna maqsuud yahay ayaa asmaadiisa waxaa ka mid ahaa magaca marka waxa weeye muxammed marka waxa weeye waa mid in badan la mahadiyey oo ay khalaa'iqdu mahadinayaan ayaa marka laga tilmaamay washaqa lahu min ismihi liyujillahu fadulcarshi maxmuudun wa hada muxammadu waata marka xasaan ibnu haabit markuu nebiga ammaanaya calayhi salaatu wasalaam waa kuu yidhi yacni marka allah magiciisa ayuu magac uga dhambalay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam liyujillahu si u weyneeyo daraaddeed fadulcarshi maxmuudun wa hada muxammadu allaha carshiga u saaxiibka ahi waa maxmuud oo waa la mahadiyaa yacni wa hada muxammadu kanna waa muxamed oo in badan baa isagana la mahadiyaa maxmuud oo siiqadaasi asmaada ilaahay kama mid aha laakiin wuxuu u keenay min baabi alikhbaar oo wuxuu la macno yahay yacni xamiid maadaama asmaada ilaahay uu ka mid yahay xamiid waa faciil oo looga jeedo mafcuul ya innaka xamiidun marka la leeyahay waxaa macnuhu u dhacayaa maxmuudun buu u dhacayaa waa faciiloo mafcuul looga jeedo marka waxa weeye xamdiga jus'iga ahi waxa weeye cid markaa makhluuqa waa dhici karta in la mahadiyo xamdigana waxaa la yidhaahdaa waa alsanaa'u bilkalaami cala aljamiil alikhtiyaariyi cala wajhi alijlaali waaltacdiimi waalmaxabbah yacni sida marka waxa luqa ahaan lagu fasiro xamdiga waxaa la yidhaahdaa xamdigu waxa weeye waa alsanaa'u bilkalaami waxay ka cabbiraan markaysaga markaa bacdi alsanaa'u billisaani laakiin lisaan waxaa ka fiican ilaa waxaa jira xamdu markaysa marka waxaan inuu allah ismahadiyo laftiisa waa jirtaa oo marka waxa weeye qur'aankiisa waata ku sugan tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi faatir asamaawaati alxamdu lilah yacni mawaadic badan bay qur'aanka ka soo aroortay iyadoo xamdiga oo allah marka waxaweye isu xamdi naqayo khalaa'iqdana baraayo sida rabbi loogu xamdi naqo u baraayo marka alsanaa'u bilkalaami cala aljamiil alikhtiyaariyi cala wajhi alijlaali waaltacdiimi waalmaxabbah in odhaah lagu ammaano ayaa la yidhahdaa ama hadal lagu ammaano shay wanaagsan oo ikhtiyaari ah waxaa jira makhluuqa marka laga hadlayo xaggooda yacni waxa weeye wixii iyaga ka dhacaa wuxuu u qaybsamaa wax marka waxa ikhtiyaarkooda ku dhacaaya iyo wax ikhtiyaarkooda aan ku dhacayn oo dee in markaa cid la qurux badnaysiiyo qurux badan loo yeelay makhluuq baynu ka hadlaynaa markaas si aynu markaa u tawdiixinne yacni waxa weeye waa mid ikhtiyaarkiisa ku timi ma aha oo qofku isagu ma dooran yacni muuqa uu yeelanaayo inta uu la ekaanayo qaradiisu intay la ekaanayso dherarkiisu intuu la ekaanayo jidhkiisu siduu u qorqornaanayo midabku markaa lahaanayo quruxda uu yeelanayo kullu daalika isaga ikhtiyaarkiisa wax ku dhacay maaha haddii lagu ammaano madxi baa la yidhahdaa xamdi lama yidhahdo yacni laakiin shaygu hadduu yahay shay wanaagsan oo qofku uu doortay oo ikhtiyaarkiisa uu kula yimi oo ficilkiisii ay tahay yacni markaa waxay noqonaysaa xamdi ayay noqonaysa
marka allah marka afcaashiisu wax idiraariya ma leh afcaasha ilaahay waa wada ikhtiyaari waa wax ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa iyo doonistiisa ku dhacaya weeye marka athanaa'u bilkalaami cala aljamiil alikhtiyaariy cala wajhi alijlaali ama cala jihati alijlaali waaltacdiimi waalmaxabba si la weynaynaayo oo lagu jecel yahay in marka waxaweye lagu ammaano ayaa waxaa la yidhahdaa xamdi baa la yidhahdaa sharci ahaanna waxay culammadu ka cabbiraan waxa weeye waa in marka loo kaashado nicmadii yacni markaa taacada cidda marka waxa weeye ku nicmaysay in loogu shukri naqo yacni marka oo lagu xamdinayo marka loo adeegsado taacadii nicamkii loo adeegsado taacooyinka markaasaa waxaa la odhanaya waa xamdi baa la odhanaya waa xamdi ayaa la odhanaya alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alxamdu mahadoo dhan lilaahi allah baa la gaara allahaasoo alwaaxidi kii kelida ahaa ahaaday allahaasoo alqahaari kii dirqinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida dirqinaayey ahaaday oo u dirqinta badnaa allahaasoo alcasiizi kii haalibkee gacan sarreeyey ee shay shabbahayaa aanu jirin ahaaday allahaasoo alghafaari kii dembidhaafka badnaa ahaaday allahaasoo mukawiri alleyli cala annahaar yacni mukawiri alleyli habeenka marka waxa weeye ku duubaayey cala annahaari maalinta ku duubaayey oo habeenkiiyo maalintii isdhex gelinaayey oo qayb maalintii ka mida habeenka dhex gelinaayey tadkiratan liuli alquluubi waalabsaar yacnii asmaada qaarkood waa asmaa marka waxaweye allah u sugnaatay asmaada ilaahayna ahlusunna waljamaca waxay ka qabaan inay tawqiifiya tahay oo waxaanu allah isku magacaabin allah laguma magacaabo waatii xadiiska ay ku soo aroortay as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsak yacni marka ashyaada kale waxa weeye taabic bay u noqonaysa waa sii raacaysa yacni waxa weeye waxaan kugu weydiisanayaa magac kasta oo aad isku magacowday marka asmaadiisa dhammaan allah isaga isku magacaabay magacaanu isagu isku magacaabin oo khalaa'iqdu ay ku magacaabeen ma jirto magacyada marka waxa weeye oo allah markaa isku magacaabay ayaa marka lagu magacaabaa magacyadaasina dhammaan waa magacyo wanaag badan walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha marka allah iyo alwaaxid iyo alqahaar iyo alcasiiz iyo alghafaar dhammaan waa asmaa ilaahay weeye mukawir alleyla cala annahaar waxay u soo aroortay sifannimo yukawiru alleyla cala annahaar saasoo kale u soo aroortay laakiin isimnimo uma soo aroorin saas aawadeed waxay noqonaysaa min baabi alikhbaar waxayna culammadu yahaan baabu alikhbaari awsacu min baabi alasmaa baabka markaa ka warrankii ikhbaarku waa ka waasaxsan yahay waa ka guda ballaadhan yahay baabka magacyada waa ka guda ballaadhan yahay tadkiratan liuli alquluubi waalabsaar waxaan allah ugu xamdi naqayaa tadkiratan xasuusin aan xasuusinayo daraaddeed liuli alquluubi kuwa qalbiyada u saaxiibkaa marka aan xasuusinaayo waalabsaari iyo kuwa markaa indhaha u saaxiibka ah bimacnaa indhaha qalbiga ayaa loo jeeda u saaxiibka ah aan markaa xasuusinayo daraaddeed baan allah ugu mahadnaqaya wa tabsiratan iyo tusid aan tusayo daraaddeed lidawi alalbaabi waalictibaar kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah aan marka waxaweeye garansiinayo oo tusaayo iyo walictibaari kuwa cibro ku qaadashada u saaxiibka ah inay ashyaada ku cibro qaataan waxaa loo jeedaa uun dadka marka waxa weeyaan yacni wanaagsan ee markaa saalixiinta ayaa laga tilmaamaya absaartana waxaa looga jeedaa hadda yacni markaa basiiradii qalbiyada oo ulilbasaa'ir ma odhane ulil absaar buu marka uu yidhi oo waxa weeye markaa si ay markaa u noqoto yacni isticaaro u noqoto waayo basar iyo basiira ayaa la kala yidhaahdaa marka isagoo absaar cabiraya ayuu haddana wuxuu u jeedaa basaa'ir alquluub ayuu u jeedaa alladii ayqada min khalqihi man istafaahu fazahadahum fii hadihi addaar alladii kaasoo ayqada baraarujiyey min khalqihi xaal manka soo socdaa min khalqihi khalqigiisa uu ka mid ahaaday man istafaahu kuu doortay ayuu baraarujiyey ama min khalqihi xagga khalqigiisa wuxuu ka baraarujiyey man istafaahu kii uu doortay oo fazahadahum wuxuu ka zaahidsiiyey oo qaar ka zaahiday ka yeelay fii haadihi daar adduunyadan markaa daartan gudaheeda waa daar addunya wa shaqalahum waa mashquuliyey kuwaas marka waxa weeye ilaahay uu doortay oo uu hidaayadiisa iyo hanuunkiisa u doortay oo wuxuu ku mashquuliyey bimuraaqabatihi wa idaamati alafkaar bimuraaqabatihi ilaalintay allah ilaalinayaan taacadiisa iyo cibaadadiisa yacni marka ay ilaalinayaan iyo wa idaamati alafkaar iyo fakarrada marka waxaa joogtayntay joogtaynayaan oo naftooda daa'imsiinayaan inay markaa ka fakeraan ilaahay khalaa'iqdiisa ay ka fakeraan cawaaqibta ay ka fakeraan tafakkaruu fii khalqi illahi walaa tafakkaruu fi illaah allah daatadiisa iyo kayfka ay tahay kama fekeraayo ruux oo daatada ilahay in laga fekera ma aha yacni laakiin waxaa laga fekeraya makhluuqaadka ilaahay
waana layna amray in makhluuqaadka ilaahay laga fekero oo lagu cibro qaato waa layna amray qur'aankana marka aad bay u soo aroortay oo nadarka qur'aanka laynagu amrayo nadar ictibaar wa tafakkur afalaa yanduruuna ila alibil iyo adilada la midka ah waxaa markaa looga jeedaa in laga fekero ayaa laga tilmaamaya yacni waxa weeye taas ayaa markaa laga tilmaamaya unduruu ilaa hamarihi ida ahmar waxaa loo jeedaa nadaru ictibaar wa tafakkur baa laga tilmaamaya looga jeeda yani taasaa looga jeeda awalam yatafakkaruu iyadoo sariixana waa soo aroortay yani maynay fakarayn maa bisaaxibihim min jinna yani waxaa marka waxa weeye la tilmaamayaa in makhluuqaadka laga fekero in cawaaqibta laga fekero in waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye aan wax waaliya iyo wax dhibaatiya aynay ku sugnayn ee aanu waalli hadlayn ee marka waxa weeye caqligiisu raajix yahay run ku hadlaayo xaq sheegaayo taas marka in laga fekero axaadiistana waa taa ku timi tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah allah makhluuqaadkiisa ka fekera walaa tafakkaruu fi illaah allah ha ka fekerina marka waa allaha baraarujiyey cidduu doonoo khalqigiisa ka mid ah ayuu baraarujiyey cidduu doonoo khalqigiisa ka mid ah wuxuu ka baraarujiyey cidduu doortay buu ka baraarujiyey doorashadii waxay u qaybsantaa anwaac cid wuxuu u doortay risaalad iyo nebinimo ama risaalad ama nebinimo ama risaalad iyo nebinimo u doortay wada socda cid wuxuu u doortay yacni markaa hidaayo inay hanuunaan oo muhtadiin noqdaan ayuu u doortay cid wuxuu u doortay in waxa weeye markaa cibaado ziyaada inay la yimaadaan qaar aslu tawxiid baa lagu hanuuniyo loo doortay qaar marka waxa weye inay mutiiciin noqdaan ayaa loo doortay oo min ahli taaca ay noqdaan ayaa loo doortay qaar waxaa loo doortay marka waxa weeye cilmi iyo marka waxaweyn inay markaa sii bartaan oo culamo marka waxawe noqdaan ayaa markaa loo doortay uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum zaalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah istifaagaas waxaa laga tilmaamayaa waa in loo doortay yacni markaa kitaabkii inay rumeeyaan in loo doortay markiiaa dabadeed bay kala baxeen asalkii tawxiidka markii loo doortay bay maraatib noqdeen qaar waxaa loo sii doortay inay saabiqiin noqdaan qaarna waxaa loo doortay inay muqtasidiin noqdaan qaarna asalka tawxiidka bes baa loo doortay laakiin sida kale waa fasaqo laakiin asalkii tawxiidkay ku badbaadeen dhammaan maxaa ka dhaxaysa kulligoodba inay yihiin marka kuwa la doortay inay yihiin kuwa la doortay inay yihiin baa ka dhaxaysa uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina markii la doortay dabadeed bay waxay u qaybsameen saddex nooc bay u qaybsameen marka istifaaga ayaa maraatib ah cidduu doortay oo khalqigiisa ka miduu allah baraarujiyey oo qaar baraarugsan ka yeelay aan khaflo ku sugnayn oo markaasuu ka zaahidsiiyey oo qaar ka zaahiday ka yeelay daartan adduunyo markaasay aakhiro u camalfalayaan aakhiro ku dadaalayaan waxaanu ku mashquuliyey allah taacadiisa iyo cibaadadiisa inay ilaalinayaan oo muraaqabada baabulmuraaqaba waa u tegi doonnaa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak waa maqaamu lmuraaqaba la yidhahdaa maqaamu lmuraaqaba waa inaad allah u caabuddo sidaad arkaysoo kale martabadda haddaad gaari weydo inaad allah u caabuddo adigoo markaa xaqiiqsanoo garanaayo inuu markaa allah ku daalacanayo ku arkayo yacni aad allah caabuddo wa mulaasamati aliticaadi waliddikaar wuxuu kaloo ku mashquuliyey in wacdisoonka ay wacdi qaadanayaan inay laazimaan waliddikaari iyo inay marka waxa weeye waantoobaan iddikaarku waa waantooga weeye waa ifticaal oo dikri laga keenay ifticaal oo dikri laga keenay weeye dabeed waxay noqon lahayd idtikaar saasay noqon lahayd dee marka luqaad baa iskaga sugan luqaadka iskaga sugan waxay tahay waa in waxa weeye yacni markaa daalkii sidiisa loo daayo oo ta'dii daal loo beddelo oo daalka lagu idqaamo oo iddikaar la yidhaahdo iyo in marka waxa weeye daalka laftiisii lasii beddelo oo daal loo beddelo oo daal marka loo beddelana marka waxa daalka yacni markaa lagu idqaamo ta'da oo iddikaar la yidhaahdo iyo in sideeda loo baaqi yeelo oo saddex luqaa marka hore iskaga jirta yacni markaasaa waxa weeye wuxuu ku keenay luqada marka ah iddikaar yacni marka ayuu ku keenay waa ifticaal min addikri wa mulaasamati alitticaad iyo in wacdisoonka in wacdiga la aqbalaayo la laasimo iyo weliddikaari waanada marka waxa yani in la laazimo waanadii yani marka in la laazimo oo la waano qaato wa waffaqahum wuxuu waafajiyey lidda'bi fii taacatih ama lidda'abi fii taacatih waa laba luqa iskaga jirta da'bun iyo da'abun yani marka ayaa ku jirta qur'aankana labadaba waa la akhriyey yani da'ban iyo da'aban labadaba waa laba qiraa'o sabci ah wa waffaqahum wuxuu waafajiyey lidda'bi ama lidda'abi joogtaynta ay joogtaynayaan oo daa'imayaan fii taacatihi taacada ilaahay ay markaa joogtaynayaan oo daa'imayaan iyo wa ta'ahubi diyaargarowga loo diyaargaroobaayo
lidaari alqaraar daarta marka waxa sugnaanshaha waxaa loo jeedaa aakhira ayaa loo jeedaa aakhiro ayaa loo jeedaa oo aakhiro waa daartii lagu sugnaanayay weeye imaa jannaa lagu sugnaanaya wa imaa naar baa lagu sugnaanaya waxa weye waa daar lagu waaraayo daar laga guurayo ma aha sida adduunyada ay tahay daarul intiqaal ay u tahay aakhiro markaa daar laga guuraya ma aha ee waa daar marka waxa lagu sugnaanayo oo lagu daa'imayo waalxadari wuxuu kaloo waafajiyey inay markaa ka digtoonaadaan mima yuskhituhu waxa allah cadho gelinaya oo allah kaga cadhaysiinaya wa yuujibu daara albawaar una sababaayo oo waajibinaya bimacnaa keensanayo sababaya daara albawaar daartii halaagga yacni sababaya bawaar halaagga weeye yacni baarat itijaaratu marka la yidhahdo tijaaradu way khasaartay weeye yarjuuna tijaaratan lan tabuur waa baarat tabuuru bawaaran yacni saas weeye gobollada qaarkood oo soomaaliya ka mid a waxaa lagaga hadlaa tijaaradii way baartay markay yidhahdaan ereyga carabiga ha weeye soo qaateen tijaaratan lan tabuur way baartay bimacnaa way khasaartay kelmad carabiya soomaaliyeyn weeye markay leeyihin way baartay macnahay uga jeedaan waa saas wa yuujibu daar albawaar iyo inay ka digtoonaadaan wixii waajibinaya bimacnaa sababayo keensanaya daarta yani marka halaagga iyo khasaaraha waalmuxaafadati cala dalika maca tagayur alaxwaali waalatwaar wuxuu kaloo waafajiyey ilaalinta ay ilaalinayaan cala daalika kaas ay ilaalinayaan madkuurka la soo sheegay oo wanaagyada uu soo tilmaamay ah maca tagaayur alaxwaali waalatwaar xaaladuhu inay isbeddelaan lala qabo iyo waalatwaari yacni marka atwaartuna waxa weeye waa axwaasha qofku uu marayo yani waxa weeye tawr yani marka bacda tawr oo mar waxa weeye waa ilmo yar mar waxa weeye waa dhallinyaro mar waxa weeye marka waa garhmadoobe yani waxa weeye mar waxa weeye waa mid marka waxa da'ah oo markaysaga oday ah yani xaaladahaasu maraya xagga markaysaga kale axwaalo kala duwan buu maraya mar faqruu ku jiraa mar caafimaad buu ku jiraa mar qaniinin buu ku jiraa mar waxa weye xanuun buu ku jiraa mar shiddo kaluu ku jiraa mar yani axwaal kala duwan iyo marka ayuu maraya axmaduhu ablaga xamdin wa askaahu wa ashmalahu anmaah axmaduhu allah waa mahadinaya ablaga xamdin mahadnaqkii ugu xeeldheeraanshaha badnaa ee ugu kamaalka badnaa ayaan mahadinayaa u mahadnaqayaa waxaa loo jeedaa min xaysu alijmaal yacni xagga duuduubka marka laga eego kii ugu ablaqsanaa ugu xeeldheeraa baa laga tilmaamaya wa askaahu uguna marka waxa weeye dahirnaanta badnaa bimacnaa ugu wanaagga badnaa wa ashmalahu ugu caamnimada badnaa wa anmaahu ugu waxa weeye markaa ziyaadada iyo kamaalka badnaa ayaan allah u mahadnaqaya oo xamdiga wuu soo sheegay muxuu mar labaad u soo celiyey wuxuu doonayaa laba jumlo kala duwanoo midna jumla ismiya tahay midna jumla ficliya tahay labadaba inuu allah ku mahadiyo ayuu doonayaa oo ugu mahadnaqo sida marka waxa weye khudbatulxaajaba ku soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ina alxamda lilah waa jumladii ismiyada ahayd naxmaduhu haddana waa jumladii ficliyada ahayd marka sidaa uu labada jumlo ugu kulmiyey oo midna laga tilmaamayo xamdigu marka waxa allah inuu u daa'im yahay oo u joogta yahay oo dawaam marka uu tilmaamaayo midna uu tilmaamayo tajadud iyo xuduus marra bacda marra inuu allah u mahadnaqaayo yani marka oo ficilkii tajadud iyo xuduus buu tilmaamaya ayuu labadaba doona inuu ku mahadiyo ablaga xamdin wa askaahu wa ashmalahu wa anmaahu markuu leeyahayna wuxuu tilmaamayaa yani mahadnaq intaan awoodaayo ka ugu kamaalka badan ee ugu tahirnaanta badan ee ugu caamnimada badan ee ugu ziyaadada badan wa ilaa si mufasala yani waxa weeye xamdi ugu kamaal badan si mufasala addoonku de rabbi markaa uma mahadnaqi karo waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa uxsii hana'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsik allahu ma koobaayo ammaanaan ku ammaanayo koobi maayo maxaa ku filan anta kama ahnayta calaa nafsik waxaad ku sugantahay saa isku ammaantay ayaad ku sugantay wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu albaru alkariimu alra'uufu alraxiim wa ashhadu waxaan qirayaa oo aan garanayaa ictiqaadsanahay oo aan caddaynayaa an laa ilaaha ila allah ay annahu sha'niyeh laa ilaaha ila allah mid la caabudaa xaq ma aha ila allahu allah mooyaane allah in la caabudaa waa xaq hayrkii in la caabudaa xaq maaha waa baatil ama wejigaa waxaynu marray in markaa xaq khabarka laga dhigo ama marka waxaan yani mutacalliq laga dhigo marka xaqa laakiin khabarka laga dhigo kown caam ah oo la yidhaahdo laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda bixaqin mid xaq lagu caabudaa ma jiro
mawjuudun mid jira ma aha ama filwujuudi jiritaanka kuma sugnaa ila allaahu allah mooyaane oo khabarkii laga dhigo yacni markaa kown caama laga dhigo mawjuudun ama filwujuudi laakiin bixaqin marka lagu tacalluq siiyo yacni markaa wejigaasina waxa weeye isaguna waa saa'iq laakiin taqdiirka kollayba xaq laga maarmi maayo waayo cibaadada allah la caabudaayo waxaa lagu koobayaa in cibaadadii xaqa ahayd allahun lagu caabudaayo oo cid kale in la caabudaa dee waa dhici kartaa min xaysu alimkaan marka laga eego imkaanka qadariga ah bimacnaa suuragalka qadar ahaan waa dhici kartaa in cid kale cidi ay caabuddo oo ay shirki samayso waa suuroobaysaa waana sameeyeen mushrikiintii oo dee allah cid aan ahayn bay caabudeen laakiin haddii markaa xaq aan la qadarin waxaa loo fahmi karaa in markaa la leeyahay cidaan allah ahaynba cibaada uma dhicin dee macnahaasina sax ma aho dee cidaan allah ahayn dadka qaarkood waa caabudeen mu'miniinta muwaxidiintii allah oo keliya ha caabudaan laakiin dee gaaladii mushrikiinta ahayd cidaan allah ahaynba way caabudeen oo cibaado waa ula yimaadeen saas aawadeed taqdiirka xaq la qadarayaa waa loo baahan yahay cibaadada allah la caabudaayo cibaadada khayrkii la caabudaayo waxaa lagu kala saarayaa in markaa allah in la caabudaana xaq inay tahay khayrkii in la caabudaana inay baatil tahay sida marka waxaa labada aayadoodba ku soo aroortay aayadda suuratu luqmaan iyo aayadda suuratu alxaj dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil marka waxa weeye yacni waxaa lagu kala saaray ashyaada kale la caabudaayo iyo allah in la caabudaana xaq tahay in cidda allah ka soo hadhay in la caabudaana ay baatil tahay taasaa lagu kala saaray taas ayaa lagu kala saaray ilaahna macnaha looga jeeda waa macbuud weeye macbuud ayaa looga jeedaa oo ilaah macnihiisu ma aha qaadir cala alikhtiraac yacni markaa ka awoodaaya inuu markaa wax abuuro yacni xaqiiqatan marka waxa weeye cidda markaa inay wax abuurto awoodduunbaa dee macbuudkii xaqa ahaana noqonaysa oo macnahaas marka waxa sidiisa waa u xaq laakiin tafsiirka lagu fasiraayo ilaah macnihiisu inuu yahay khaaliq ama qaadir cala alikhtiraac uu yahay taasaan marka waxa sax ahayn taas ayaan sax ahayn waayo alaha waa bimacnaa cabada ta'allaha waa bimacnaa tacabada ilaahna waa ficaal oo mafcuul looga jeedo waa libaas oo malbuus si loo yidhaahdo wasni ahaan libaas malbuus oo loo yidhaahdo firaash mafruush ayaa macnuhu u dhacayaa ayaa ilaahna ma'luuh waa kii la ilaahsaday waa kii la caabuday macnahaasaa laga tilmaamaya carabi ahaan waxa weeye wayadaraka wa aalihatak waata marka waxaa loo deliishadaa qiraa'ada shaadada ah ee ibnu cabbaas marka uu akhriyey wayadaraka wa ilaahatak yacni waxa weeye wa aalihatak weeye qiraa'ada marka qur'aannimo u sugani laakiin cabdullahi ibnu cabbaas wuxuu akhrin jiray baa la yidhi wa ilaahataka masdarka ayuu akhrin jiray dabeedna wuxuu marka uu yidhi lianna fircawna kaana yucbadu walaa yacbud yacni waxa weeye fircawn isagaa la caabudi jiray isagu aaliho ma caabudi jirin wuxuu tilmaamayaa markaysa markaa kaannahu qiraa'ada kale in marka ay sugan tahay aanu yani marka aynay u caddayn yani marka dabeedna markaasu wuxuu tacliilinayaa wa ilaahataka waxay u tahay buu yidhi yani waxa weeye fircawn isagaa la caabudi jiray isagu aaliho ma caabudi jirin marka wayadaraka wa ilaahataka ay wa cibaadatak marka waxaa ka soo baxaya ilaaha macnaheedu inay tahay bimacnaa cibaada alahana bimacnaa cabada inay tahay ashcaarahana siday ugu timi waa sidaas kutubu luqa siday qorayaanna waa sidaas yani waxa weye ka eeg qaamuuska iyo lisaanka iyo kutubta kale luqadaba yani marka waxayn eeg macnaha ay tilmaamayaan waa saas yada weeye laakiin macbuudka xaqii ilaaba ilaa khaaliq isagaa ah oo isagaa keligii wax abuuray isagaa keligii wax dabbera waa macna marka xaqa oo ka laazimaya laakiin macnihii kelmadda ma aha macnaha kelmaddu ilaah macnihiisu waxa weye waa macbuud weeye weliba marka waxa weeye kii xaq lagu caabudayo kii baatil lagu caabuday bay carabi ahaan waa layahay sida culamada carabiyadu sheegeen ay yidhaahdeen marka waxa weeye erayga ilaah waxa lagu itlaaqaa yacni mid kastoo la caabuday ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo kutubu luqana siday tilmaamaan waa saas weeye wa ashhadu waxaan qirayaa shahaadadii waxay koobsanaysaa yacni cilmi oo ictiqaad ah yacni markaa ku jiro waxay koobsanaysaa waxa yacni shayga uu shahaadada uu ka markhaati kacayo waa in marka run inay tahay waa inuu garanayaa oo qalbiga waa inay ka soo baxdaa waa inuu markaa runnimadeeda ictiqaadsan yahay waa in marka waxa weeye uu ku dhawaaqaa uu sheegaa uu caddeeyaa marka intii mid walba waa koobsanaysa marka wa ashhadu waxaan ictiqaadsanahay oo rumaysanahay oo yaqiinsanahay oo aan caddaynayaa sheegayaa yacni markaa caddaynaya an laa ilaaha ila allah mid la caabudaa inaanu xaq ahayn allah mooyaane saasaan marka waxaan yani markaa sheegaya caddaynaya ictiqaadsanahayna allahaasoo albarru
kii samafalka badnaa ahaaday ee biriga iyo ixsaanka badnaa, alkariimu ee sharafta badnaa ee deeqda badnaa, ee alra'uufu dhimrinta badnaa ee naxariista badnaa, ee alraxiimu naxariista badnaa ee naxariistiisa gaarsiinaya cidduu doono. wa ashhadu anna muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa ashhadu waxaan qirayaa oo bimacnaa rumaysnahay oo ictiqaadsanahay oo garanaya caddaynayaana anna muxammadan in muxammed nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam cabduhu addoonkii allah inuu yahay, allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu iyo allah rasuulkiisii inuu yahay, rasuul ilaahay iyo addoon ilaahay inuu yahay ayaan markaa qiraya. wa xabiibuhu kuu markaa allah jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu ku allah markaa waxaa jeclaaye aadkii aadka u jeclaa yacni uu yahay. darajatulkhulla waa markaa waa ziyaado oo maxabbada markaa waxa weye ka sii xeeldheeraansha badan tahay oo waa ka khaasantah. waa addoonka ilaahay oo alhaadi ku hanuuninayay dadka ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosan dadka ku hanuuninayay bimacnaa u caddaynayey, dadkiibuu u caddaynaya oo gaadhsiinaya oo u bayaaminaya. waa hidaayat albayaan waaldalaalati waalirshaad, waa hidaayadii caddaynta ahayd weyi. ilaa siraatin mustaqiim, wadda toosan intii ka ahaatay ayuu dadka ku hanuuninaya bimacnaa ugu yeedhaya, ugu baaqaya, u caddaynaya, gaadhsiinaya. waddaaci uguna yeedhaya ilaa diinin qawiim, diin toosan ugu yeedhaya, diin toosan ugu yeedhaya. waxaa la ysugu daray cabduhu wa rasuuluhu inuu markaa addoon ilaahay iyo rasuul ilaahay inuu yahay, waa dafcan lilifraadi waltafriid. waa si marka waxa weeye loo daafaco ku talaxtagga nebiga lagu talax tegaayo calayhi salaatu wasalaam oo ghuluwi lagu samaynayo, iyo ka gaabinta nebiga calayhi salaatu wasalaam laga gaabinayo xuquuqdiis, labadaba si loo riixo. wa cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon weeye oo la caabudi maayo, rasuul weeye oo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac. ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya, sida marka waxa ahlucilmiga qaarkood marka ay cabbireen oo ay marka waxa weeye taas yada ah ay marka cabbireen. nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khaliiluraxmaan, oo sida marka uu yahay nebi ibraahim khaliilkii ilaahay khaliilullah u yahay, ayaa nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam khaliilullahi u yahay, khaliilullahi inuu saas u yahay. axaadiis baana ku soo aroortay waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam low kuntu mutakhidan min ahli ardi khaliilan latakhadtu abaa bakrin khaliilan walaakina allaha itakhadanii khaliilan kama itakhada ibraahiima khaliila. haddaan cid marka waxa weeye dadka arlada ku sugan ka mida aan khaliil ka dhigan lahaa, waxaan ka dhigan lahaa abubakar. ha yeeshe marka allah baa khaliil iga dhigtay siduu ibraahiimba khaliil uga dhigtay, marka waa khaliiluraxmaan. marka waxa weeye xabiibka laftiisa waa ku daray sheikhu, oo dee maxabbadii kollayba waa xaasil haddii khaliilnimadii jirto. maxabbadii waa caam, khulladina waa khaas. marka cid kastoo la jecel yahay khaliil lagama dhigan, laakiin cid kastoo khaliil laga dhigtay oo jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan lagu jeclaaday, asalkii xubbiguna waa jiraa. asalkii xubbiguna waa jiraa. xadiis la soo wariyo sheegaya waana xabiibu rabbi alcaalamiin, wa kaannahu inuu khaliilnimada diidaayo laga fahmaayo waa daciifo ma asixin. laakiin sheikhu hadda nooca ma marin, waa isku daray labada. maadaamuu labada isku daray laa ishkaal, waayo khaliilnimadii mar hadday jirto xabiibnimadiina way jirtaa. xabiibnimadiina way jirtaa. marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cid marka waxa makhluuqa khaliil kama yeelan. haddaba maxaa lagaga jawaabayaa axaadiista soo aroortay ee saxaabadu marka ay sheegayaan yacni awsaani khaliili kada, khaliilkaygii baa saa ii dardaarmay, oo nebiga ay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, yacni marka ay tilmaamayaan oo saxaabo kala duwan laga soo wariyey. waxaa la odhanayaa xagga nebiga marka laga eegayo calayhi salaatu wasalaam isagu cid makhluuqa khaliil kama dhigan, laakiin saxaabada qaarkood baa nebiga ka yeeshay khaliil, oo iyagu cindigooda ayay khaliil ka dhigteen nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin nebigu isagu khaliil kama dhigan. marka ictibaarka khulladu waxay u dhacaysaa biictibaari yacni iyaga marka loo eegaayo, iyagaa nisbadooda khaliil ka dhigtay oo ka yeeshay cindigooda, laakiin nebigu isagu kama yeelan calayhi salaatu wasalaam. idan laa ishkaal. salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, salawaatullaahi salliyada ilaahay iyo naxariisaha ilaahay, iyo wa salaamuhu salaamta ilaahay calayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nebiyiina nebiyada kalena ha ahaato dhammaantood, yacni jamiici nebiyiin, nebiyada dhammaantood ha ahaato. wa aali kullin, nebi kastana yacni markaa aalkiisa iyo qaraabadiisa rumaysay korkooda ha ahaato. wa saa'iri asaalixiin,
dadka kale ee markaa saalixiinta dhammaantoodna korkooda ha ahaato. saa'ir bimacnaa baaqi baa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa saa'ir bimacnaa jamiic, labada macnoba waa sheegaan. marka waxa weye bimacnaa baaqi loo isticmaalayo min asu'ri baa laga keenay, oo waxa weeye markaa baaqinimada tilmaamaysa, sida sharaabka qadarka ku hadh oo kale waxaa la odhanayaa su'ri ayaa la odhanaya, ama cuntada qaybta ku hadh oo kale, yani saasaa la odhanaya. marka la odhanaayo bimacnaa jamiicna waxaa laga soo qaatay min asuur oo ixaatadii ah, yani waxa weeye gidaarka cid ku wareegsani dee waa wada koobaya soo maa. marka waxa weeye macnahaas ayaa laga soo qaatay. salawaadka naxariisi waa lagu fasiray, oo waana sida mashhuurka ah. haddii naxariis lagu fasiro waxay noqonaysaa raxmatun maca tacdiim, waa naxariis weynayni wehelisay oo raxmad khaasa wey, waa raxma khaasa wey. sidaas aawadeed maadaama raxmatun maca tacdiim ay tahay, raxmaddii caamka ahayd iyo iyada farqi baa u dhexeeya. ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma, yacni raxmada isla raxmadii ma aha, laakiin waxa weye waa raxmad khaaso, waa raxmatun maca tacdiim. saas aawadeed maadaama cumuum iyo khusuus u dhexeeyo, cadafka dee waa la isku cadfi karaa, cadafka waa la isku cadfi karaa. saas waa sida mashhuurka ah ee jamaahiirta culammadu maraan. daa'ifa culammada ka midi waxay ku fasireen salawaadka in la yidhaahdo waxa weye waa ammaanaha ilaahay, waana sida abulcaaliya yani markaa u cabbiray rufayc ibnu mihraan oo bukhaari saxiixiisa uu ku soo arooriyey. salaatullahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, abulcaaliya wuxuu yidhi salliga ilaahay waa inuu malaa'igta ka ag ammaano ayuu salliga ilaahay yahay. salliga ilaahay saasuu yahay. marka salawaatullaahi ammaanaha ilaahay iyo wa salaamuhu salaamta ilaahay calayhi nebiga korkiisa ha ahaato. siiqadu waa khabariya, laakiin waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macan, yacni waxa weeye waa khabariyatun lafdan, xagga lafdiga khabariya ka tahay waa jumla khabariya, laakiin macnuhu waxay u dhacaysaa inshaa bimacnaa ducay u dhacaysa, duco ayay u dhacaysa, duca ayay u dhacaysaa, yacni loo ducaynayo. oo horeba ilaahay waa ugu naxariistay nebiyada yacni markaa ducadani maxay keenaysaa marka? waxay keenaysaa ziyaada in loo kordhiyay tilmaamaysa inuu ilaahay u siyaadiyo u sii kordhiyo ayay markaa tilmaamaysa. amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa faqad qaala tacaala, xaqiiqee allah waxau yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma abuurin jinka iyo insiga lishay min alashyaa uma abuurin ila liyacbuduun, aniga ay caabudaan daraaddeed mooye wax kale uma abuurin. maa uriidu minhum min risqin, kama doonaayo iyaga wax arsaaqa kama rabo, inay arsaaqaan ma rabo. wamaa uriidu ma doonaayo an yutcimuun, inay iquudiyaanna ma rabo. ilahay isagaa wax quudinaya, isagaana wax arsaaqaya. ina allaha huwa alrazaaqu dulquwati almatiin, allah waa ka arsaaqa ah, yacni arsaaqa cid walba arsaaqaya. arsaaqdana isagaa u ballanqaaday, wamaa min daabbatin fi lardi ila cala allahi risquha. marka ciduu arsaaq ilaahay ka doonayaa ma jiro, ciduu dan ku qabaa ma jiro, ciduu u baahan yahay ma jiro. khalaa'iqdan wuxuu u abuuray waxay tahay waa inuu cibaado ka rabo oo cibaado ka doonaayo, cibaado inuu ka doonaayo ayuu markaa u abuuray. wa hada tasriixun biannahum khuliquu lilcibaada, kani waa caddayn la caddaynaayo biannahum yagu khalaa'iqda jinkiyo insigaba khuliquu lilcibaadati in loo abuuray cibaado daraaddeed in loo abuuray, yacni allah inay aqoonsadaan oo gartaan oo allah markaa waxa ay keliyeeyaan oo keligii caabudaan ayuu allah u abuuray, sidaa inuu markaa ka doonaayo ka rabo. iraadaduna waxay noqonaysaa iraada sharciya. iraadada laga fahmaya waxay noqonaysaa waa doonis yaga uu ka rabo ka doonaayo inay cibaadada la yimaadaan, ee qadar ahaan ilaahay uma doonin dhammaantood dadku inay la wada yimaadaan cibaado. hadduu qadar ahaan u dooni lahaa inay dhammaantood cibaado la yimaadaan way la iman lahaayeen. maa sha allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, yacni waxa weeye wax kastuu ilaahay doonaa oo qadar ahaan u doonaa ilaaba ilaa waa dhacayaan. laakiin wixii sharci ahaan uu dadka uga doonay oo sharci ahaan u doonay allah u doonay ee uu u jeclaa, dee inay dhacaan iyo inayna dhicin mid walba waa dhici kartaa, mid walba waa dhici kartaa. marka cibaada loo abuuray, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa jinka iyo insiga kuwooda mu'miniinta ah ayaa cibaadada loo abuuray. icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah, camal fala, yacni mid walba waxaa loo sahlaya loo fudaydinaya wixii loo abuuray. kii waxa weeye markaa jannada loo abuuray oo marka ahlu sacaado inuu noqdo loo abuuray, camalkii ahlu sacaadada ayaa loo sahlaya loo fudaydinaya. kii naar inuu galo loo abuurayna, yacni marka waxa weeye shaqaawo loo abuurayna, camalkii ahlu naarka ayaa loo fudaydinaya loo sahlaya. walaqad dara'naa lijahannama kaiiran min aljinni waalins, allah wuxuu ihi waxaan u abuurnay jahannamo daraaddeed in fara badanoo insiga iyo jinka ka mida ayaan u abuurnay, jahannamo daraaddeed u abuurnay. marka dee kii jahannamo loo abuuray dee looma abuurin marka waxa weeye inuu markaa allah marka inuu caabudo oo cibaado u keliyeeyo looma abuurin,
yacni markaa taa looma abuurin saas aawadeed yacni marka ayay culammada qaarkood ay yidhaahdeen jinkiiyo insiga waxaa loo jeedaa almu'miniina minhuma kuwooda mu'miniinta baa laga tilmaamaya jinka iyo insiga mu'miniinta ah ayaa cibaadada loo abuuray inay allah keligii caabudaan oo muwaxidiin noqdaan laakiin waxa weeye kuwooda gaaladaa waxaa loo abuuray gaalnimada iyo markaa inay naar galaan ayaa loo abuuray yacni sidaas culammada marka waxaan u tidhi waxay markaa u fahmeen tacliilka laga dhadhansanayo liyacbuduun inuu markaa u dhacayo iraada qadariya oo haddii waxa weeye cibaado loo abuuri lahaa allah keliga ay caabudaan dee cibaadada ilaaba ilaa way la iman lahaayeen laakiin ahlucilmiga markaysaa yacni in badanoo ka midi waxay yidhaahdeen laamka waxaa laga fahmayaa dee iraado laamka kale ee walaqad dara'naa lijahannamana waxaa laga fahmayaa iraado doonis laakiin labada iraado ayaa markaa kala duwan oo midna waa iraada sharciya midna waa iraada qadariya midna waxa weeye qadar ahaan buu allah u doonay sidaa inuu ka yeelo midna waxa weeye sharci ahaan buu allah ka doonayaa sidaa inay sameeyaan laakiin qadar ahaan inuu sidaa noqdaan inuu doonay ma aha marka labadii farqi baa markaa u dhaxaynaya marka waxay la macno noqonaysaa ila liyacbuduun yacni ibtilaa iyo imtixaan baan u abuuray oo sida aahaarta saxaabada qaar laga soo wariyey sida cali bn abi taalib waghayruh ay yidhaahdeen ilaa liaamurahum wa anhaahum yani liyacbuduun waxaa looga jeedaa liaamurahum wa anhaahum si aan markaa waxna u faro waxna uga reebo ayaan u abuuray bimacnaa aan uga doono inay awaamirtan la yimaadaan oo waxan fuliyaan waxanna ay ka tagaan tawxiid ay la yimaadaan taacaadka ay la yimaadaan kufriga ay ka tagaan nifaaqa ay ka tagaan macaasida ay ka tagaan yacni waxa weye sidaas ayaan marka waxa weyaan yani inaan ka reebo sidan kalena amro ayaan marka u abuuray marka iraadadii sharcigay marka waxa la macno noqonaysa waa ibtilaaga aayaadka kale laynagu sheegay alladii khalaqa almawta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala yacni ibtilaagina wuxuu noqonayaa in awaamirta iyo nawaahida lagu imtixaanaayo rasuul loo soo diraayo kitaab loo soo dejinaayo wax la faraayo wax laga reebaayo la eegaayo sida yeelaan taana laga xisaabaayo faxaqa calayhim alictinaa'u bima khuliquu lah faxaqa calayhim korkooda waxaa ku waajibay alictinaa'u inay ilaaliyaan bima khuliqa lahu kii loo abuuray kii aawadii loo abuuray iyo walicraadu in laga jeesto can xuduudi dunya dheefaha adduunyada in laga jeesto bizahaadati lagaga jeesto zaahidnimo laga zaahidayo adduunyada fainaha daaru nafaadin laa maxallu ikhlaad fainaha adduunyadu daaru nafaadin waa daar baaba'aysa oo aan waarayn laa maxallu ikhlaad meel waxa weeye loo iilanayo lagu sugnaanayo ma aha meel waxa weeye loo iilanayo lagu sugnaanayo ma aha wa markabu cubuurin waa meel marka waxa weye wax la fuulaayo oo waxa weeye lagu gudbayo weeye wax la fuulayo lagu gudbayo weeyaan shay markaa ayaan lagu gudbayo oo la fuulayo weeye laa manzilu xubuur yacni guri marka waxa la deganaanayo lagu farxayo ma aha xubuurku waa farxi weeye yacni meel la deganaanayo lagu farxayo oo lagu rayraynayo ma aha ee waa meel laga tallaabayo oo laga gudbaayo wa mashracu infisaam waa meel marka waxa weeye loo aroorayo oo marka waxa go'aysa weeye yani waxa weeye mashraca waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeye biyaha loo arooroo kale ayaa markaa la yidhahdaa yani marka waxa oo go'aysa infisaamku waa inqitaaca waa go'itaanka laa mawtinu dawaam yani markaa meel marka waxa weye lagu daa'imayo oo joogto loogu sugnaanayo ma aha falihaada kaana alayqaadu min ahliha hum alcubbaad sidaas daraaddeed bay waxay ahaadeen alayqaadu kuwa markaa baraarugsan oo min ahliha ehelka adduunyada ka midii hum alcubbaad kuwa marka waxa weeye cubbaadda ah ee cibaadada badan ayay marka ahaadeen saas ayay ahaadeen hum alcubbaada inaad tidhaahdo oo markaaad ka dhigto markaa humta yani aad ka dhigto markaa damiiru faslin waa ku bannaanta inaad marka waxa weeye markaa mubtade ka dhigto oad alcubbaadu tidhaahdaana oo weji isaguna bannaan wa acqalu nnaasi fiiha hum azuhaad dadka ka ugu caqliga badanna adduunyada gudaheeda hum azuhaad waa kuwa adduunyada ka zaahiday weeye ee aakhiro u go'ay waxaa la soo wariyaa imaamu shaafici raximahullah inuu yidhi hadduu nin ku dardaarmo ama qof ku dardaarmo sulusa maalihi in la siiyo liacqali innaas dadka kuwa ugu caqliga badan xoolihiisii ayuu wuxuu ku dardaarmay 3 meeloodoo meel ahaan kuwa dadka ugu caqliga badan ha la siiyo wuxuu idhi surifa ila azuhaad kuwa adduunyada ka zaahiday ee aakhiro marka waxaa weeye markaa u go'ay aakhiro qaabilay adduunyadiina ka zaahiday kuwaasaa la siinayaa buuri waayo cid yaga ka caqli badani ma jiro waa cid yaga ka caqli badani ma jiraan saas aawadeed baa dee ulul albaab laynoogu sheegaa dadka wanaagsan inay yihiin ulul albaab yacni kuwa caqliyada wanaagsan u saaxiibka qaala allahu tacaala
allah waxau yidhi innamaa masalu alxayaati addunya nolosha addunya tusaalaheedu wuxuu ahaaday oo qura kamaa'in anzalnaahu min assamaa sidii biyo kalu ahaaday biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min assamaa'i cirka aanu ka soo dejinnay daruuraha aanu ka soo dejinnay fakhtalata yacni markaa isdhex galay bihi sababta biyaha nabaatul ardi arlada markaa nabaadkeedu ay isdhex galeen oo laamaha isla dhaafeen saa waa loo fasiray wejigaa ahlucilmiga qaarkood waa u fasireen oo waxa markaa ikhtilaadku ku dhacayaa waxa weeye oo marka waxa weeye waa arlada nabaadkeeda sababta biyaha ayay markaa isku dhex gelayaan fakhtalata bihi nabaatu alardi mima ya'kulu annaasu waalancaam xaal markaa nabaadkaasi uu ahaaday mima ya'kulu annaasu waxay dadku cunayaan uu ahaaday waalancaamu iyo xooluhu markaa waxay cunayaan yacni markaa nicmoolayda adhiga iyo geel iyo lo'da ashyaa kaleba waa cuni karaane waxaa laga tilmaamayaa dee markaa kuwan baa si gaara loo soo gaar yeelay waayo dee kuwaynu ku intifaacaynaa waa xoolihii markaa xoolihii weeye marka waxna idinkaa cunaya waxna markaa xoolihiiba cunaya xataa idaa akhadat ilardu zukhrufaha waxa markaa sidaas markaa ay isu dhex gelayaan oo yacni idin anfacayaan xataa idaa akhadat ilardu ilamaa iyo arladu ay qaadanayso zukhrufaha quruxdeeda ay qaadanayso wazayanat ay isqurxinayso wadanna ahluha ay u malaynayaan ehelkeedu annahum qaadiruuna calayha inay markaa adduunyadii awoodaan oo ay tamakunayaan ay saa u malaynayaan awoodaan ataaha amrunaa waa idaada jawaabteedii markaasaa waxa u yimaadda amarkayagiiba u yimaadda yacni amarkii yani markaa inuu yani markaa la halaago ama marka waxa weeye la baabi'iyo nabaadkan marka waxa abaar loo keeno leylan goor habeenuu u yimaaddaa aw nahaaran ama goor maalina fajacalnaaha waxaanu ka yeellaa xasiidan kaan lam taghna bilams waxaanu ka yeellaa xasiidan sidii sarac la goostoo kale wax la mida kaan lam taghna bilamsi xaal marka ay la mid tahay sidii midaan shalayba jirin ay la mid tahay aan sugnayn shalayba sugnaynoo jirin oo haniya yaghnaa ama haniya taghnaa waxaa loo isticmaalaa sugnaanshaha ayaa loo isticmaalaa sugnaanshaha loo isticmaalaa marka waxa shalayba midaan sugnayn ayay la mid tahay oo waxa weeye haniya yaghnaa waa sugnaanshii weeye wadiddu faqrin ka ilan wa ka saxaab annafcu waalmudribu aydan ka kitaab waxaa jira laba bayd oo marka waxa culamada qaarkood ay ku dabdiyeen dhowr kelmadood oo marka waxa isku dhehgeli kara oo mid waxa weeye ay tahay marka maaddadan ay tahay midna ay ghinaaga tahay midna ay ghanaaga tahay midna ghinan tahay ya wakafatan iqaamatun wakahuna jamcun lighunyatin lima bihi alghuna wakafatan iqaamatun wakahuna jamcun lighunyatin lima bihi alghina marka waxa weeye wuxuu tilmaamayaa wadiddu faqrin ka ilan faqrita kullidiga ahi waa ghinaaye ilaa bay la wasni tahay ilan waa markaysa markaa ghinan wa ka saxaab annafcu hanaa'ana waa nafciga waxtarka wasnigeeduna waa saxaab weeye waalmudribu aydan ka kitaab yacni ka markaa waxa weeye wax farax geliyaana waxa weeye kitaab buu la mid yuu ku leeyihi yacni la wasniye wasnigu buu ka hadlayaa wax kale ugama jeedo waa ghinaa waa tii heesaha yacni wasnigu yani waxa weye kitaab oo kale ayuu la wasni yahay buuri waa mujarad wasni ayuu u jeedaa wa ka fatan iqaamatun ta fatan la mida waa hanan waa haniya yaghnaa hanan waa maaddadan lam taghna iqaamatun waa sugnaanshaha meel lagu sugnaado haniya bilmakaani bimacna aqaama yaghnaa hanan wa ka hunaa markay la mid tahay oo ay tahay hunanna waa jamcun lighunyatin lima bihi alghina waa jamac markaysa markaa weeye ghunyo la jamcinaayo oo waxa markaa waxa weeye haninimadu ku xasilayso haysadka la haysanaya ayaa waxaa la yidhaahdaa yacni ghuniya oo hunanna lagu jamciya kaan lam taghna bilamsi inaynay shalay jirin baad mooddaa buuli xaal marka ay yani markaa xasiidan baa laga yeelay xaal marka ay shabbahayso kaan lam taghna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun tafsiilka mid la mida waxaanu markaa kala saaraynaa alaayaati aayadaha ayaanu caddaynaa kala saarnaa liqawmin yatafakkaruun waxaan u kala saarnaa u caddaynaynaa qawm fakaraaya walaayaatu fi hada almacna kasiira aayaadka macnaha ku saabsanna waa fara badan tahay walaqad axsana alqaa'ilu ina lilahi cibaadan futana طallaquu addunya wakhaafuu alfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujjatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna waxa wanaag falay buu yihi cidda markaa tidhi waxaa loo nisbeeyaa abyaaddan shaafici baa loo nisbeeyaa shaafici ayaa loo nisbeeyaa sheekhii la odhan jiray abubakar atartuushina aad iyo aad buu ugu celcelin jiray yacni marka abyaaddan inna lilaahi cibaadan futana
futuna iyo futana labada mid walba waa la odhan karaa. Futana marka la yidhaahdo waa jamcu fatiin. Waxaa marayaa kollay daliil faalixiinku inuu markaa yahay jamcu fatin, laakiin wasniga facil oo fucal lagu jamcinayo waa ghariib. laakiin waxaa markaa yacni la garanayaa fatiin futana in lagu jamcin karo oo faciil fucalaa inay ku iman karto. bacdi markaa culammada ka midna wejigaas waa sheegeen oo culammada carabiyada qaarkood wejigaa markaa waa sheegeen, inkastoo shuraaxda wax soo naqlinaya aan arag. marka waxa weye jamcu fatiin marka la yidhahdo waa futana. hamzadii maadaama ay tadaruftay hadda markaysa markaa waxaan yacni qasrulmamduud baa lagu sameeyey, waana daruuraadka mustaxsanka ku ah shicirka ayay markaa ka mid laa ishkaal. haddii kale fatin futun yacni marka waxa weeye la yidhaahdo oo futuna, wejigaana waxa weeye markaa culammada luqadu waa sheegayaan in fatin jamaceedu futun yahay. marka waxay noqonaysaa daruuro kuma sugnaa haddii ta'da la gudo, waa jamcu fatin bay noqonaysaa, fatin futun. inna lilaahi cibaadan futana, asalkeedu waxay ahayd futanaa'a in la yidhaahdo. allah waxaa u sugnaaday addoommo fiiro badan, tallaqu dunyaa, addoommadaa fiirada badanoo adduunyadii furay, adduunyadii bay talaaqeen. wuxuu ku shabbahayaa kaannahu markaysa markaa gabadh la qaboo kale inay la mid tahay adduunyadu, gabadh la qaboo kale inay tahay ayuu ku metelayaa. markaasuu ku leeyahy adduunyadii bay fureen, maaha talaaq rajciye dee 3 bay ku fureen baa laga timay, waa talaaq bati ah, waa talaaq bati ah. wa khaafu lfitana, yacni waxay ka baqeen fitnooyin bay ka baqeen. nadaruu fiiha, adduunyadii waa eegeenoo waa ka fekereenoo falammaa calimuu markay ogaadeen annaha laysat lixayin watana, inaynay markaa u ahayn waddan aynay u ahayn, mid nool aynay waddan u ahayn. annaha laysat inaynay ahayn lixayin xaal waddanka soo socdaa kaa'inan lixayin, mid nool mid u sugan markaa uu yahay watanan waddan inaynay ahayn, jacaluuha waxay ka yeeleen adduunyadii lujjatan, yacni bad markaa inay tahay, yacni bad oo kaley ka yeeleen. waa tashbiih baliiq, yacni waxay ku mateleen inay bad la mid. waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, waxay ka yeesheen camallada kuwooda wanwanaagsanna fiihaa baddaa gudaheeda sufuna, doonyo ayay markaa ka dhigteen, oo markaa qaar doonyo la mida ayay markaa ka dhigteen camalkii saalixaana. wuxuu tilmaamayaa dee adduunyadii maadaama markaa waxaway sidaas ay tahay, yacni dadkii wanaagsanaa dee adduunyadii kumay sii tiigaalin, waxay sameeyeen inay aakhiro qaabileen, adduunyadiina ay ku mateleen sidii badoo kale inay ka dhigan tahay. baddii waxay u baahan tahay wax lagaga tallaabo, dooniyay u baahan tahay, doonihiina camalka saalixa ayaa uga dhigan. halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaghfiruka atuub ilayk.